Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah sahabat kuno sudah ada kenal kina mirdek. Shalamat mukal kina hukum sab sihai. Sida log verify kerja YouTube channel. Hadapa, yani hadi atah YouTuber. O kanal kada na verify hen. Lagi mana ya bu ini yani thumbnail lasam. Yani at thumbnail sarat mukal ada hadi o YouTube kada usan hen verify. إن هذا صاحب المقال كان وحن يقوله وذاقية سيدا مقال دان أساره مركاسي تبنيلك إيو سيدا آن مركاسي لوفريفاي غريو يوتيوب جنال هذا با هدي أي تايمر كورو ساد كنالك سوابوقتي فلان وحن كاعصاني إناد كنالك نا سبسكرايب سارتو مقال كان هاكي لو المركاسي إناد لايك نو سارتو هذا صاحب بيال إنتان المقال كذلك لنالك نوحن أغاهم بليني ولالك أسل حاجيو أغاري 1 مليون سبسكرايبرز waxaan ku leeyahay horey u soo intaas iyo in ka badanna wad u qalanta hadaba saaxiibyal ani inta YouTube ku jiray qofna ma dhihin qof hambaliyo laakiin arkay saaxiibyal ku leeyahay hambaliyo intaas iyo in ka badanba wad u qalanta hadaba saaxiibyal verifygan adii aan markaas aan soo galna markaas application gaar markaas isticmaalo si aan markaas aan u verify gaan yani aan tabna liska u saaro wa YouTube studio had keliisa markaasi play store ka had keliisa wad soo galisa play store ka kadib waxa ku qorsay youtube studio install ayaad soo leedahay sidaasna uu kugu dagaya hadoo saaxiibyal sida u jeedin youtube kan hada waa ku yaani tijaab ahaana hadii aan soo galo oo aan video yar oo yaani asid hajaas score isku soo gali qaybtaas qalinka aan taabto markaasi kadib aan ka sii doorto markaasi qalin kaleeto markaasi uu ku sidatan uu kugu saaro markaasi een halkani falaadhani waa yaani waa la dii kartaa yaani sawirka thumbnail ka saaran ayaa la dii kartaa soo qor thumbnail download ay soo qoray qaybahan hadda wareegsanaayo een waa sawiro ay ku saaray wax u dhahay thumbnail kaada ku bedel yaani hadda thumbnail aad sameeyeen ayaa qaybna sawiro yaani video kamid ah ee inta u horeeyso iyo ta dhaxay inta dambaysay ayuu ka soo qaanayaa saddex xisaabo ama inaad soo gashato hadda soo gashato jidid wuxuu leeyahay add to customer youtube verify your account on youtube on your computer yani in so verify gare account kaada in youtube ka ina yani al so verify garesa markaasi thumbnail la saar doona daban saan u verify gareyna markaasi saaxiibyal waxaanu sameyn doona markaasi in aynu soo furano in chrome ka yani soo furan doona chrome ma sidana soo furano kadib qaybtaas iyo searching ga waxaan ku qorina markaasi in YouTube baan ku qorinaa YouTube verify marka saaxiib yaa qaybtan waxa taaban samirkaasi verify your ya taaban isaa Google Happy marka daaqto kadib sida tan ay ku saaraya kadib waxa samaysa markaasi qaybtan waa YouTube yaani halkaasi faladaas u fiirso ya taaban isaa halkana waxa yeen yaani email yaani email baan ay u jiro email ka markaasi wax soo gashansa ee YouTube ka ayaa soo gashanaysa haddana email kay waxa saar markaas bular oo ma arkaysi emailada hal email baan soo gacsanaya yaani email ka day aan tijaab ahaan ayaa soo gacsaday kadib waxa taaban markaas qaybtan ku qortay verify your journal ayaa taabanaysa kadib xog ayaa u kaadinaysa toos ay ku geyn doona markaasi hadaba saaxiibyal markuu sidan ku saaro haddana dhowr jeer ayuu celceliyay oo wuxuu dhahay markaasi email kalto yani youtube-kiigu weyn ayuu soo qabanay marka emailaha yani youtube hoobana verify haday ku jiraan markaasi uu ku diiday marka hal email kaliya verify garanayso bisa marka aan ku daa kadib marka saaxiibyal xasan dad markaas qaybta unit state ay ku qorantay taabanaysa marka taabato kadib markaas halkan waxa ka dooranaysa markaasi wadanka aad joogto ayaa ka dooranaysa wadanka aad joogto ayaa ka raadinaysa nad saaxiibyal Ethiopia ee jooga markii Ethiopia aan gali markii qifna wuxuu leeyahay markaasi gali lambar aan gelinaya lambarkii ma arkay lambarkii yaani waa ina lambar aad haysaa iyo noqdo si yaani markaasi oo aad markaasi aad u hesho yaani code ay u soo diri doona lambarkan si fiican iska sax markaas aad u geliso kadib markaasi halkan qaybta kor waxaan taxi me the verification code message baan ku soo diraa mise waxa soo wacnaa waa caadi ayaa cod ahaan baan kuugu sheegnaa marka tagiska u deeso qoraan ha ku soo digaaro kadib aad diraysaa marka aad dirto
تلفن قاعد أنا كم جرى كوركا يعني بحكم جرى موال خلاطي كجرى لامبركا كقطي كجرى مركا كورك يوان هذا ما ينقلني يا مركا هلكم ما ينقلني يا هذا صاحب بيال كقطع وانقلي خد مركا سبي نيا لا يعي هذا صاحب بيال سيدا سي أيوم مركا سي وحنوية هم مركا سي verify وصو جديد وصو قري phone number verification يعني congregation أتو قول استنان يوتيوب كذا verify هذا هذا بس حبي على مركزي سيان مركزي عن تمنا لكو صارنا وحنكو صار لنا مركزي يوتيوب ستوري بعدين وانك صارنا وانك صوب حنا مركزي كده بفرش عنكو سمعنا كده بوينقلنا هذا مرك كده بقلن كيان تاونينا قلن كطاين كست تاونينا سأوجد كل كاره يعني خفيف أي هذا عند فول يعني نقطة تقول فتحتوس إنه جيمر كاسي جيلري أيو توس إنه جي ممكن توس كوكا إنه مركاسي وأتوقع إن ساتم نيل كساريسي لأن أي الله يدهم مركاسي كده واحد كسر دارنا سا سيف أيد كسر دارنا سا سداسي أيو مركاسي إنه وصار متم نيل كي أو يعني فيديو متم نيل كي سا ويعني ساس أيو كقر سوامي. مركز ساحب يالو حين رجين دون أمركاسي إن آن موقال كان واحد بدن كفايدين هدوها دي تايمر كورزو كان عالك صوب وغطي وحنكا قصانيا إنا سبسكرايب سارتو موقال كان أكيلو يمركاسي إن الله ينو سارتو آذي أبي مواسنتين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.